maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa u fariisatay dacwad ka dhana dhalinyaro lagu soo eediyey dembiyo ay u geysteen qoys Soomaaliyeed oo saqdhex guryahooda hurta isla markaana tacadiyo iyo hantidaada u geysteen iyagoo baraha bulshada lagu soo bandhigay tacadiyada ay geysteen isla markaana laamaha amniga ay gacanta ku soo dhigeen kadib markay dhacdadaasi dhacday siyaasina loogu soo gudbiyey maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso xireeraaliyaha iyo garyaqaano labada dhinac ka socday soo bandhigidda cadeymo la xiriira dembiyada loo haysto raggan ayaa si rasmi ah wax go-aanka kama dambaysta maxkamadda kaga dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdulaahi Jaamac. maanta taariikhdu tahay 13kii bishii 6aad 2023 maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay u fariisatay dhageysiga garmaqalka 5-ta eedaysane ee maxkamadda hortaagan dhibanayaashii ka yihiin 3-da dhibanay ee maxkamadda hortaagan dhageysiga maxkamadda kadib dhammaanshaha dhinacyada maxkamaddu markay aragtay eeda xeeraraalinta ay u soo gudbisay eedaysanayaasha kala ah Yuusuf Axmed Cali ina Xaliima Xaaji 18 jira Saacid Cabdirasaaq Cismaan ina Kii Yuusuf 19 jira Cabdalla Axmed Maxamed ina Maryan Xaaji 16 jira Cabdinaasir Jaamac Saciid ina Caashi Ciise 24 jira Cabdiraxmaan Cabdillaahi Bootaan ina Khadiijo Cali 19 jira dhibanayaal ka yihiin Maxamed Axmed Cali Khadiijo Salaad Cabdi iyo Bukhaari Aadan Saciid. maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey 452 farqada saddexaad 407 468 325 iyo 458 qodobadaasoo tilmaamaya falku lagu soo eedeeyey xoojintiisa oo ah ceebayn khalkhalgelin iyo ku galid awood guri dad kale leeyihiin isticmaal waxyaalaha hubka waaweyna. maxkamaddu markay qiimeysay qodobada lagu soo eedeeyey wax ka weydiisay eedaysanayaasha maxkamaddu horteed waxay kaga jawaabeen inkir inaysan gelin. maxkamaddu waxaa laga horkeenay saraakiishii soo qabatay eedaysanayaasha oo caddaynaya in faldembiyeedkii muuqaalka ah ay geysteen iyo muuqaalkii soo gudbay oo baraha bulshada ay soo dhigeen kadib howlgalkii lagu beegsaday eedaysanayaasha lagu soo qabtay inay qiraalka ahaayeen in kiiskaas ay galeen. waxaa kaloo maxkamadda la horkeenay cadeymihii laga qoray oo tafatiran mid walba uu qeexayo sidoo falka u dhacay oo ah in guriga ay galeen reerkaana ay handadeen fiidiyooga kilibkaana iyagu duubeen sababta ay u duubeenna ay ahayd in la soo adeegsaday oo loo soo adeegsaday in laga duubo gurigaas fiidiyo iyagoo la handadaada lagu hayo. waxaa kaloo jirta in eedaysanaha Yuusuf Axmed Cali uu ka baxsaday magaalada lagana soo qabtay degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. dhammaan markii eedtaas ay maxkamaddu u soo gudubtay waxna ka weydiisay odayaasha ee dhibanayaasha qaybtood iyo eedaysanayaasha qaybtood waxaa maxkamaddu u caddaatay sidan soo socota. kow, in ay ku caddaatay qodobada 452 farqada saddexaad iyo 407 iyo 468 farqada labaad. saddexdaa qodob ayaa maxkamadda kaga caddaatay eedaysanayaasha halka qodobka 325 ay maxkamaddu ay ka tuurtay maadaama aan meesha la keenin hubka ku xusan qodobkaas.
أما سيابا قدبك أو شرحيو محكمة دو واحد يعوز كتاي قراء الكوضة سوق بشدة كلبك يقدبين بحث الشدة إيا عدي مها لما يستطيران إيا قلك كجرة محكمة دو واحد يعوز كتاي إني فلكاسو لعي عدة جيستين إيهين شنطة إيهي سنة إيه كلاه يوسف أحمد علي ساعد عبد الرساق عثمان عبد الله أحمد محمد عبد الناصر جامع سعيد يا عبد الرحمن عبد الله بوطان سيدا درتيد وها عدين تديري كو يوسف أحمد علي وأهنك كليبكا سيدا عدين تسكو قران قدبيي سلما كان لغا سوق ابتواعيو نيكا بحصدية إلي سنها كوات halka shanta afarta eedaysan oo kale ay yihiin eedaysanayaashii defalka la geystay waxa kale oo la cadeeyay inuu ninkaasi qurbaha ka yimid sababtaas looga yimid sida darteed maxkamaddu waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyay yuusuf axmed cali ina xaliima haaji guuleed 18 jir ah lix sano xariga ساعد عبد الرساق عثمان عبد الله احمد محمد يا عبد الناصر جامع سعيد يا عبد الرحمن عبد الله بوطان افرتا ايدي سنه محكمه دو هيكا سو قاداي قودوبدا او سو قاداي شان سنه وحريقه لما انت دو هي كميديسن يهين مقدو بقول كونتن يا سيدد او اه فافينتا دمبيغا اي غلين او قرشودي اها اي او فافيان بلشده سومالي او سو غدبيين ومدنا أي ماركتي لو ذا جين وح عن مناسب كأهين شرعي جاي إسلام لماذا إيه قوانين تبع سيدا درت محكمة دوحة وح كنتي لبنياش مقلو مدكي بأفر كون الدولار سيدا كل محكمة دوحة كح كنتي شنطة هذا السنة مدكي بكون دولار أو جناح وح كفضل قال شرف عن صدر عشان جوده قويسك لبنياش أيها سود ويا جوان كي محكمة وقادتي سعد على دبانو أركا وأي قفكي حقي سلمريو عدالة دواينو أيدا وأي جرجو دي كمان تجين جلوه دي كمان تجين حافظة كمان الدورن جرجا يكمن قصو دونتين أنت وفرحنا أن منك عاتي يدفني عادي إلا حري محكمة حكمتي واكا كا شعب كرساسة وشيقية شعب كرساسة وشيقية دارين كينو وحن دريم يا حكم المدني وحقه iyadoo mudankayga la marshay cadaaladda wama naqayaa dhammaan ciidamada qaranka sida gudbayn naanisida qodobkayga ama faldambiyeedka laygu sameeyey layga xukumay oo la waafajiyey sharciga axmed maxamed shaam telefishinka raadiyaha dowladda puntland boosaaso